سلام الله صاحب يال ملك السود جبتان سود وذا وحنا هاي ستة وصلنا حيدا وصلنا حيدا ميلا وقالك يسجع راح دوني هنا وسقاطه والكيسيد علي وحمرنا يا كيس كسيد علي وحن نقضي سلسلة هنا هو دماوي انت بدو حاركي سين سيد علي او محكمة كسهر مقنيو هنتي ما انت كيس كسيد علي وويلك حاس كيس مجالات مقتشكو قوية حال كيس ميل اتوفق ايو مريا xaaladahan way isbedeleen. Arintu waxay noqotay qabiil. Maanta waxay maraysaa in qabiil ay gaarto arinta. Runtii wiilka asaga ah dowladda Soomaaliya gacanta ku haysa kiis buu geystay dil lahaa laakiin maanta kiiskiis wajiga kale ayuu yeeshay. Way isweydiinaysaa waxa isleedahay war masraxay maanta maxaa bedelay. محو سيد علي ويل كاير بلا يرتا اكيس كي سيرا سوغا دغيا سيد علي سي عود ملهم وانين ما عنده محبوسه وانين دلكو ايديسن وانين رونتي فعلك او جيسي ان ولي قف سمل ان جيسني قف لا تاهيري كر الله لين كر من ما لكن ما انت ما كان فيرنو وحا سومالي كجيرا ما كان فيرنو انت يا قابك قويسكيس وحا لا ما كان فيرنو waxaan moodaa kiiska Sayid Cali inuu saabsan doono dad aad u tiro badan oo Soomaaliya maanta nool. Waxaan ula jeedaa markaan saalayahay Sayid Cali qoyskiisa waxay diyaar u yihiin in haddii la dilo dad far badan ay u dhintaan. Bal hal mar waa kuna qaar ka mid ah qoyskiisa ee qaar ku hadlay ila dhawaa. Midaan aniga walaashay atan tala idin siinaya guursada. Walaashay weeye. Waa muhrimkayga. Way sheega ma jirishay. بورسدا أما جوبا أما ديستا أما هذي كجوبا تبع هذي مدبان قبيل كشيخال ومرتي لهنا وانو إيش جينا وانو إيش بورسنا سومالي دون ميت ما نكلا بنا قبرنا نروح سوهري إجا هاي حدا إجا هاي قبر تير قبر قبر اللي وقبل حي محكوي نجا قاتا لان قاب نمضنا ما أهن واحد يلكور إلا أماني نبي اللوت أيا قلير لقى سوسار سادو لسعتان بقى markii wiilashiisii qoomuluhu yiraahdeen daba okay dadku qaabna caas ay u falcelinayaan waxa la soconay maalmihii ka soo gudubnay qoyskiisa gaar ahaan wari waalidintiisa inay wadeen mudaharaadyo aad u badan iyagoo dad shacab ah aastay warbaahinta la hadleen sheegayna hadii Sayid Cali la dilo in farba u dhamanaya odayaal baa ka hadlay ugaasiin baa ka hadlay kiiskani hadda aabi aadawtan wuxuu leeyahay war haddii aad doonaysaan beeshe qaale gabadha Lulu Cabdi iska soo joodo haddii aad rabto in inaha aad wax gubtaan gabadhan baan siinay duwa gabadhan baan ugu dareenaa gabadha kale aan ugu dareenaa wax kastaan diyaar inahay laakiin Sayid Cali ma ogolaanayno in sida fudka lagu toogto Sayid Cali nin micnaha laangaab ma aha waa nin laadheer ah maanta arrinta halkaasi taagan tahay waxaa kaloo aan rabaa inaan idiin sheego aba Cabdicaziis waa aabaha dhalay gabadha Lulu Cabdicaziis wuxuu tagay degmada Kaxda wuxuu halka kula kulmay beeshiisu kula kulmay sawiraanta waa kuna halkan saaran ee hadda inii muuqdo dadkuna aad bay baraha bulshada qiyaas kale wareejinaya waxa marka aaba Cabdicaziis uu sameeyay wax wanaagsan miya inuu intuu beesh u tag u yiraahdo beel baa iraasinayso qabiil baa lagu raasinayaa inuu asna dhaho wax qurux badan hadalku marka in si wanaagsan loo hadlo la garnaqsado qurux badan tahay anigu Lulu Cabdicaziis inta badan kiiskada ka hadli jiray waxaana qayb wax ka qaatay dadkii cadaalad raadinayaan korbayn ahaan laakiin si hadaan arko meel wax ka qaldan yihiin waxaan doonayaa in qaladka la saxo arintan wiilkan uu sameeyay foosh xun yaa laga dhigin qabiil walaashin Lulu Cabdicaziis Allah u naxariistay qabrigana Allah u waasixay way geeriyootay dhibaatadii soo martay waan la soconay diyaar baan u nahayn in kiiskeeda cadaalad ku dhisan diyaar baan u ahayn in loo cadaalad sameeyo diyaar baan u ahayn haddana diyaar baan u nahay laakiin si anigu diyaar u miyihi in arinta qabiil noqoto habar gidir iyo sheeqa inay noqoto in la isleeyo quryaha la isku qaato burbur dowladeyn u imaato anigu diyaar u miyihi waxaan leeyahay marka loo dhacu sheegayaa
أبي عبد العزيز وحي طل إيه قرار راسنين طل إيه قرار معناها محكمة أمي سنجيدين محكمة دا يضع إيه قوان قارتي شريعة الإسلام كالله مري بقول كقفة لما تيم عليك سلو توقتي تيغ لقيد داد باق علي لان دهري لان قابل هم فيرنينين عيد كستو دولد دي قعان دي كتلك تالان ديرا معها ننفعل دل جيستي او انتي لسو قبتي لرا هدو ونكن والا دل يا دل بو جيستي لان ديرا معها واح كستو حكا اود بدن امر كدولد دا ايا كود بدن قف كمان تا دولد دي اي قعان دي كتلك تي محبوس كو احنا لان ديرني كمان والان قابل صوت حيتاي اود ما راح انبو اود نكم صوب بيحي كرو اود نمعنا مشاك مجوي كرو waxaa la faray ee wiilka yari qoriga hotel aad dirkan inaa uu amru qaadanaya ay dawladda inaa shaqeynayo laakiin adigoo lagu cadaala sameeyo inaa degmada ka xadaado inaa pistol isku sabirto inaa qaadato calan sheeqaal uu leeyahay oo koofida inaa qoyskaad ay qaataan runtii arinta ayada cadaaladnimo kale ay dhalin doonta haddii arinta meel xun mareysa kiiskan waa lagu gudujira waxaan la doonayaa aba cabdiis ayaan la hadlay qofkan su'aalada aba cabdiis waxaan doonayaa gabadhaadi ninkii dilay in inaad tir lagu geeyo walaalo hadii aan qaldana wax hadalkii wax kale ku jiro qaybta comment iyo in front way ugu soo qorata anigu waxaan doonay waxa weeyaan sida cali wa individual one person waya khaladku asaga ayaa geeyay somaan waxaan rabaa in intii la qabto tirka la geeyo la toogto maxaa loo tooganayaa maxaa u doodaysa waa su'aal kale isweydiin diin mudan ninkan xaajka soo gubay maxkamad baa diintu isku xukuntay racfaan buu ninkii u qaatay inaa u doodayay oo katisaha markala la xukumay waa la soo qabtay xabsiga uu ku sanaa laga soo saaray xabsiga dadkan inaa dilka ku eedeysan xabsi dhexayaa la geeyay waxaa la doonayaa xabsiga dhex markii laga soo saaray in laga soo saaro waqtiga la tooganayo dowladdaadu ku cadaalad samaysay laakiinse haddii sida ku socoto arinta qabiil istawreeg ee noqoto gabadhaada cadal rahantida waxa laabaysaa waxaa laga yaabaa in cunaa kiiskan aad uu ku soobsado wiilkaadu in cunaa uu soobsan laga yaabaa qaar fara badan oo qoyskaada maanta in la dilaan aqbalgal ah waa haddii arintan ay qabiilkan sii socoto weyaan adigu qabiil ha istaagin waaay soomaalid baa tahay waxaa istaagtay oo keli ah war soomaali maxamed ee anigu gabadheedaha loo cadaalad sameeyey bistagno arigaas aada cabdiis baan leeyahay kuma sii dharanay halkaas oo baxaya okay aan u soo laaf marka qodobka ugu muhiimsan ee ah qoyska islamarkaa wiilkaa sida cali sida cali runtii dhibaatadu geystay walaasheen u geystay waa horti dhibaato aad weyn bay ahayd inigu raalli kamiin ahayn markuu ficilkaa geystay waa soo qabateen isagoo micnaha dhexgalay reerihiisa oo dhexgalay loo malino reerkiisa ah waa ku sharfantihiin laakiin hadda waxaa wadaane ah in intaa boorad idistaan aad ku haysaan haddii wiilkaa dad baa dhimanayaa amarka dowladda inay kamiin weydiiyeen inigu waxaa dinta shacab ah dad soomaaliyeed baad tihiin qof kasta oo micnaha dhibaato geysto dowladdu waxay xukumaysaa adigu micnaha dad baa ku difaaca magaalada muqdisho amniga ku joogtaa amnigaa dadka sugayay dowladda adigu ku ilaalinaysay baa ninka xukunta ayaana haystaa haddaa run sheegaysaan oo aarta inaa wiilkiina badbaadisaan awooddaha sheeganine waxaa samaysaan oo aad wiilkiin ku baxsan kartaan wax way ku daa karasne inaad samaysaan collaboration ah inaad qoyska la xiriirtaan waa dadaa wada dhalateen waadaa walaalatihiin waadaa micnaha iska guursataan weeyaan shalay gabar bayna siiyeen dad micnaha isgar wanaag mitihiin xalku halkaas buu naga jiraya aade laakiin qoriyo awoodiyo waqti lagu faarmi joogno saaxiib yaal runtii waa idinka mahadcelinaya sida qurux badan ay daatan iyo lixdintan hadday tahay marka koowaad oo channelkan mise boqolkii aad soo booqatay naga codsanaya inaad ku soo biirtaan kamid noqotaan kumnaan kun wixiran haddii aad horjeegteen aad ay u mahadsantahay.